magaalada boosaas ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa waxaa lagu qabtay shir looga soo horjeedo in Qudus loo aqoonsado caasimadda Israa'iil, taas oo uu aqoonsaday madaxweynaha dalka Mareykanka, isla markaasna beesha caalamka iyo weliba dalalka Islaamkaba arrinkaasi looga soo horjeestay. Sida faahfaahinta warkan inoogu diyaariyay magaalada boosaas, wariyaha Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Qansiir baabaleydhiga barkood sidana loo qoray, qasmadihii Mareykanna kuley waa isla qabaane, koox ma taraano hadaad muslimka qaxinayso ha u qaadan quwaddan inay sii qatami doonto. Qulsun aad ka furto Qudus marna ma qayl u noqon mayso. Qabri aan ka dooranay inaan Qudus ka sawirnaaye. Qibladayna hore waa halkii nebiga laga qaaday. Muslinow isgacmo qabso, kufaar way isu qaashadee, qowmiyad u kala go'a ka taga kuley waad ku qaldamteene. Qaadir baa quwad. Barnaamijkan oo ahaa mid lagu taageerayay walaalaha Falastiin loogana soo horjeeda hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump, waxaa si qoto dheer looga hadlay ahmiyadda diiniga uu leeyahay masjidka barakeysan ee Al-Aqsa iyo weliba taariikhda magaalada Qudus. Waxaa soo qabanqaabiyay kulankaasi dallada Irshaad, wuxuuna noqonayaa kulankii ugu horreeyay ee noociisa ah oo lagu qabto gudaha magaalada Boosaaso. Dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay oo ugu horreeyay mas-uuliyiinta dallada Irshaad, culimada uddin, dhalinyaro, aqoonyahanno iyo weliba ganacsato, waxay guud ahaan ay ku dhawaaqeen in Qudus ay u aqoonsan yihiin caasimadda Falastiin. Burhaan Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha dallada Irshaad oo soo qabanqaabisay kulankaasi ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay barnaamijkan iyo waxyaabaha looga hadli doono. Inaad aaba naga soo qabanqaabisay barnaamijkan nagu talagalay in aan ku xasuusano oo aan isku wadaagsano xogta ku saabsan Baytul Maqdis iyo Masjid Al-Aqsa iyo guud ahaan dhulka barakeysan Ilaahay subxaana wataala barakeeyay ee dhulka Shaam la yiraahdo. Waxaan doonaynaa inaan qadiyadaasi sida caawa insha allah aad arki doontaan in aysan noqon isqaliqaa iyo kulan keliya aanu noqon ay noqoto inaan wax ka baranno. Maxamuud Cismaan Diyeesha iyo weliba Haashim Xasan Haashim oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla magaalada Boosaaso waxay sidoo kale iyagana ka warrameen muslimiinta ahmiyadda ay u leedahay Masjidul Aqsa. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta si uu ugu xiro dhulka barakeysan salaada markii la waajibiyey ugu yaraan 16 bilood iyo saxaabada iyo nebiga waxay u tukani jireen dhinaca Baytul Maqdis ilaa markii dambe nebiga sallallahu alayhi wasallam markuu hijrooday oo uu hijrooday Madiina Almunawara. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe ayaa qiblada wuxuu ka bedelay Masjid Al-Aqsa, markaasa wuxuu u bedelay Almasjid Alxaraam yuu u bedelay. Nebigana sallallahu alayhi wasallam wuu jeclaa in loo jeediyo Masjid Alxaraam ka wuu jeclaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii nebiga uu jeclaa yuu u yeelay. Xaqiiqatanna marka la fiiriyo nebiga muxuu u jeclaa inuu ku dhashay oo u dhashay keliya maahane, Masjid Alxaraam uu ka fadli badan yahay Almasjid Al-Aqsa. البروتستانت يؤمنون بأن التوراة قالت أن القيامة لكي تقوم لا بد على اليهود أن يرجعوا إلى فلسطين ولا بد على اليهود أن تكون عاصمتهم القدس، فإذا جاءت القدس وأصبحت إسرائيل هي عاصمتها القدس حين ذلك سوف تأتي عودة المسيح. شيخ علي دير اي شيخ فؤاد حاج نور او كميدا علماء الدين كبتلان ايا مناسبة داسي كهالي وحي نسي ادق وغسو هرجيستين هادالك كسوب محي مدحوينا هادالك مريكن كا وحي بوغادين اي هنبال يو ديرين مسلمين تميل والبا اي جوغان سدام حسين اي نقول نقان اي نو ننحونا ها قاركين وانا قد الله الله يان كميدا حي وحي الدولة ها قارسو هادال قادين ريقل بيتكو انا اي سفارة دا كفران دونان قدو سيدان او كلمان تتاقن Saddam Hussein isagoo Iran dagaal kula jira oo Basra waliba dagaal adag ka socdo yuu soo duulay. Markaas waxaa qaabilay Malik Khalid Malikii Saudiga xilligaas, wuxuu ku qaabilay Riyadh airportkeeda, dabeedna wuxuu la fariistay airportka saalada duyuufta, wuxuu ku yiri qasrigan ku geynaya, wuxuu yiri xilli qasri ma jooge, masiibadii haysatay bay tu ka daran timid, anoo Shiica ku rafaadsanaaba waxa yimid saliibiyiintii oo cusub. Qudus baa safaarada loo rarayaa, maxaynu labadeennu yeelnaa? Waxay ku heshiiyeen 3 qodob. Maanta carabi hadday yeeli lahayd Qudus way badbaadin lahaayeen. Waxay ku heshiiyeen Malik Khalid iyo Ra'iis Aljamhuuriya Alcarabiya Alciraaqiya Saddam Xuseen, labadooduba maanta way dhinteen. Waxay ku heshiiyeen 3 arrimood: calaaqaadka dowladaha safaaradaha keenaya Qudus waynu u jarnay, waa kow.
شدال كينا وين تشوشينا دوني دو دو وان كتشوشينا وح شدال نغاس عن ما يوالاذا دولادها عقون صدا إسرائيل قدس عاصمة دينا اتهاي شاقة اوسو قورانا وحانو يالي نابيدا هدين وحي عرصدا يال عقنا قتي لي بنوك تودي وان كاقادان صدح لاقو دا بنتي كوهشيين يا ملك خالد وحو ويدي مركو صدام حسين انتو صدن دقيقة جوغي ريبوت كرياد سين نقونا يي ee usaladii duyufta diiday in lagu soo dhaweeyo guriga qasriga ahaa ee boqortooyada inuu cabitaanayo hilba isla dhaco markuu diiday wuxuu ku yiri arrinkaama waxa iclaaminaya telefishinka Iraq mise anaga nala siinaya Saddam Hussein isagoo diyaaradda si fuulaya wuxuu si fudud ugu yiri maya telefishinka qaranka Saudiga caawaha soo daaya insha Allah inta isrunkadeen bayna kala dhaqaaqeen ya marxaladii ahayd maanta in uu Trump ku dhawaaqo قدس وعاصمة إسرائيل وأن دولة السعودية كهدلين ودولة بدن عربية كهدلين أو أي نقطة كأنما أنا وحبد عن أوكلاته وحوي ومرحلة لما رأيه لكن مرحلة هذا مرحلة ذاك الدم بينية إن وحلينا أمد مسلم كأهي مدمن من مدمن إن شاء الله تعالى إن هردد اللجوجرو أما هردد اللجوجري een baraarug ba ka dambeeyay wuuna ka dambayn doona dad ba jira muslimiina oo front line ka taagan aniga runtii dhagax falastiin laga tuuray ma jecleen wax laga sheego dhagaxaas umada waa difaacay dhagaxaas wuxuu ku tusinayaa umadaasi inay nooshahay Yusuf Mahamud SBC Boosaaso